fanaado hadii hargeysadii maatan kula khasab waxa qabsan shu cid kasta waxa haado mid horay joogu jiray midimka ku hor ugu nola sanadka cusub bandhig fanaag baa laga qayb galaa hadii mid bi ka baaqday bandhig fanaadkii ku qabsan sidii magaalada hargeysa maxay walaalkeedu caawin weydo kalo dee shu lagu caawinay bandhig fanaad lagu caawinay si qudhiiso oo ka dhacay Aljirida hotel ka qudhiiska mid qayb galay caqabada ay ka taagan tahay muxuu arag jiraa ma la oran karaa waxaan ugu soo badanaya isqabqabsiga ishaashashada xumaanta dhibaatada iyo walwalka inta badan siyaasiyiintiiba inay bedelaan fanaaniinta kuma soo oran karaa taas assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isku soo noqosho wanaagsan markale ku noolaatay markii soo dunida dacalay joogtay waxaan la isoo dhawaada guys sanadka cusub ilaahay khayrkiisaana siiyo saddex shaqo soo taawan oo afar baan maleeyaa laakiin waa muuqaalkii horeeyay duubay sanadka 2020-ga markaas muuqaalkan sidii soo geli horan duubay markaa arrimaaska jiray waan maqnaa oo waan soo noqday markaas waan ka tagay Hargeysa jigjigaanka soo laabnay arrin family ba yara jiray markaas soo noqonay muuqaalkan waxaan duubay dhowr cisho ka hor markaas haabay horta inta channelka ku xiran waxaad ka codsanayaa qof ka mid ah waalidinteeda geeriyooday Allah u naxariisto markaan soo ducaysan ma jeclaysan lahaa maadaama dadkay ka mid tihiin inta badan dadka halka waxa ugu soo gudbiyeen aad ka mid tihiin markaa waxaad ka codsanayaa inaad fatixadu soo martaan abtiga oo dhinta Allah u naxariisto markaa xagaasan ku maqnaa laba habeen baan maqnaa habeenka soo noqday habeen xagaas joogaan maqnaa xumaan soo duubin sanadka 2019-ka isugu keen dambeeyay caawan muuqaalka horeeyay bilaabayaa marka aad ka codsanayaa inaad soo ducaysan tagin Allah u naxariisto dhamaanta inta waalidinta dhimatana dhamaanta Allah u naxariisto inta abidinta inta abtiginta inta hooyada dhimataba dhamaanta ba waalidinta Allah u naxariisto ummada Soomaalida dhamaantana Allah u naxariisto meel cid inuu dacad joogan ilaha dhibaatada aan iga kor qaado ilahay qalbiyadeena hamideeyo marka inta laga yimaado macaamara diban caawo ilaawo deenina saddex wax duubin baan hadal caawan daalaya marka si laga dareemo in caawo waxa ka hadlaynaa arrinka arin ka jira magaalada Hargeysa la isla dhexmaray aad loo hadlayo oo ah fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo la sheegay inay show ku lahayd sanadka cusub magaalada Hargeysa laakiin showgeedii la baajiyay sabab jiray wadeed markaas showgaas sababta loo baajiyay iyo waxyaabaha ka filan kara baaqashada showgaas ayaynu ka hadlaynaa intii ogeyd way ogeyd waxa la wad mahadsantay intii ogeyna waxa la soo dhawaada fanaanadu san koor haynay sanadka cusub ee 2020 waxa lagu wadeen show qabsan magaalada Hargeysa oo tii kasoo duushay nugeen in ka timi Mareyka Hargeysa timi show baa lagu qaban qaabinay in ku qabsan magaalada Hargeysa san koor haynay fanaanada farxiya kaba yara oo magaalada Hargeysa show ku qabsay showgeeda maymanin sababta la inoo sheegay in hore noo sheegney aniguna aan sheegay in janma badan kala sheegay waxa in iyada show qabsana soo markaa waxa laga wada hayaa fanaanka du show qabsanaayo inuu show kala ka qayb galin markaas in hore waxaan ugu sheegay markaa dadka fanka ka ogow fanaaniinta weyn ee shugu qabsansa 2020 ka sanadka cusub magaalada Hargeysa fanaanada shugeed ee Gibahan Bola Tuji magaalada Hargeysa shugu waxay ku lahayd hotel Karoon markaa dhamaantii waxa la sheegay laakiin salaay sababta loo kasnaad sababta qabqabsiga ka jirta iyada iyo fahmiga hore ee Mursa Museen tahay markaas in deerto waxa Soomaalida qof wax isku hubaa banaanka isma keeno fanaanada Hodan Cabdiraxmaan halkan difaac kaga soo jirtaa oo snapchat kan bilaaniga xajiga maxaan leenay maxaan ka hadlaynay maybe waxaan jeclaan lahaa intii soo fariistay mar social media sidde gabadha ragna ka tagnay gabadha dumar ka tagtay ragna aan gaarnay ee fixiga ka bayro kale ay wax isaga difaac ee tiraal daan ugu hawl walba ku jiri kuma jirin oo kale in iyo saas u cadaysa fanaantii intii wax loo haystaa yaani taageerasho tuhmiyana saas hadlan waan jeclahay markaas anyway adigu showgaas wax qabsan in gufnaada gibahan ba showgeedu ka salmaysan kor sida la noo sheegay dadka funkaag dhaw noo sheegeen xalaw dambiyso wax joogta xaflad ka mid ah magaalada Hargeysa halkan imka wax ku duubin agteeda meel kale kala noo dhaw markaas kolay waxaan jeclaysan lahaa fanaantina isla ficiltamaan maaha Hodan Cabdiraxmaan qof xadiigiisa ka mid ah bayahay markaas su'aashan isweydiiyay waxay ka mid waxay tahay xadiigeesku xunuga fanaanka magaalada Hargeysa ugu qabteen show oo la yiraahdo adigu fanaankii qaaday maxay gacan aan iskale dareemka aan iskale ha fanaankii qaaday magaciisa ma qaano Cabdiraxmaan baraa ma laan muujin ma garan wallahi magaciisa ma qaano fanaan cusub yaani ama heesis ma badna wana reer jigjigeen reer dira dhabi laan doon maleenaya markaas fanaankaasi shuu yaani bandhig fanaad oo qabteen ugu qabteen Aljirida hotel fanaanaduna sidoo kale xadiga geeska ka mid tahay Cabdiraxmaan odaygeedana dawa ka mid marka arri ka jira waxa uu yahay fanaanta xadiga geeska maxaa ku soo kordhay maxaa ka dhex jira waxaan arkayno kala u badaragsano kala in iyaduna show iyo bandhig fanaad ku qabsatay Djibouti oo uu social media haystay muqaalada iyo fanaan kale hor warag markaas fanaaniin kale badan wax deeg gees kamid Hargeysa way joogan oo ma ka qayb gelinin bandhigii loo qabtay fanaanka cusub Hodan Cabdiraxmaan total speed in kamid qayb gelinno dewaato ba kama murugsanayd baday in showgeeda la baajiyay iyo arrimaha sab qabsiga marka anigu mar walba khilaafkiis qabsiga wuxuu keenan kooda warhayna inuu jiro in yaani qofku wuxuu lahaa
مراد الله هذا قبسي كهرجي إنه عقبات كوكانتو إن مركا أرن بمشي كصوب حياة وحك صوب حياة مو حكدم بيح دجاجيسكو بري هند بكور هنين يرا حسن بدوسك سوير بدوس يقول رحلة سجتين مو حكدم بيح تاجر ياش وجو بقدين يعني قناة سنك بلاوان هول كي يستيج كا إيه أيكو قبسي السيفان كا إيه شو كا أيكو قبسي السيف هذا عذرا ما تاجر ياش خطره أنت بدن أدن لوجا ترى من هرجيسكو كو بدين هين سيمهار تمرك سوشيال ميديا لوجا دتك سوشيال ميديا كو تشرب بدن كود اختار تاجرنا لو دوجين هرجيسكو شو كان إيه مع عقبات كلا سوكر راي شو كرام بوها أنا وصلت كوارك يستيكر هذا المركز عقبات كهرتمي إلا إنك عندنا عطية سمجرتو تعالي سال هانو كسي ونا سنال هاي إن يجوا من أرثنا عقبات دفسو هرس تكتي ساسا دعالي سؤال شكل سويدين سو كل تبنا عقيد سويدين سنة واحدة هاي في نادو هدي هرجسني متان كل خاص واحد قبصان شو عكس طبعا هذا مثل هرس يجوا كشري مديم كهربون ولا سنة كعصبر نفناك بعض لقي كلا hadii mid bi ka baaqday badh fanaadkii ku qabtan siidii magaalada Hargeysa maxay walaalkeedu caan weeydo korode shub lagu caawinay badh fanaad lagu caawinay si qudhiiso oo ka dhacay Aljirida hotel ka qudhiiska mi qayb galay aqbada ay ka taagantay muxuu arag jira ma la oran kara waxaan ugu soo badanayay qabsiga isayshashada xumaanta dhibaatada iyo walwalka inta badan siyaasintii inay bedelay fanaanka ma soo oran kara taas aqbad aad iyo aad u far badan weeyo waxaan ognahay intii imi ku dambaysay sanadka 2019 kuna bil u dambiyay aqbadii dhacay بيكر شو لقي بتشي وحنو جينا كلا عقل يرو كلا إنه أركي شوية سقارة وحكي أرسل هاين وحنو إن خذ الكيو بكحني وحنو جينا فرع كبير إن أنا وراء استوري مش وقت قريب كلا لكن شو جيدو مبيسي الأرتبي أنا ودعن إن أنا وقف قد دهر جسي سما لني ما توحن تعال هنا جينا قطعوا رح كشك شيء نمت تعلن ده ما أنتي أنا كمان حاط الأرتين كده لكن قدي دو حاول نحسن إنه طبق كبحين وأنا تعلن طبق يعني كلا بحو إن يدنا سمجسوا يرى إن هناك waxaan waxaan markii ka tagtay waddanka kale ee Yurub tagtay oo kala farxiyay in si wanaagsan u hadasho maybe waxa arkay arrinkii maxaa Saciid bi ka dhaxdhaxadmay in aniga muqaniyada qudheeda oo fanaanka soo qaldamay haddana qofkii saxlad ayada tahay haddana dhaxdhaxadmo ugu hadlin markaa Hargeysa markii jubtay kale si fiican bi hadashay oo si fiican baa loo dhaqmay markii waddanka ka tagtay waxa fiican bi ka madam qaldamay in ay taray Soomaaliland war wadadka madax banaan qabyaalada qofna ma tiro maybe taas wanaagsanayd een isku soo wada duuduubo arrigu wuxuu yahay aqabada hortaagan shooga ka baaqday fanaarta in hodan aad xumaad ama taageero badan la leedahay arrinka khadara ma iyada caqabad kale hortaagan tahay taasna waxaan ka jeenayaa inaad ku aqleedina la kaashan doontaan aad iyo aad dad maasiin mulk suudina dalay joogtaan waxaan channelka markii ugu horeysay soo booqataa tahay subscribe ta like share ta commentiga waxa dad wado haddana la wadna walaalad badan ma hasan tahay waxaan la siiyo please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare thank you please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare.